رسام كقبل كداد من محمد ديري حي دلجير يتليها قيمة بولس كقبل كداد من رجع شال سر ياسين فلورين أي ما أنت كور بحية لبقي سوسن كوحي لو بقار كم إذا ديجا نذا هوس ما ضع قبل كداد من رج وحنا هاد اللدو دي كم إذا ها مدن قبل كداد من رج يدجا نديسة أن ودي يا سون أي مك سوقاتين سون باي سوقاتين سون بيرها أو آه سون تي بوردر كايد أن دك مذا خاتمو حالي تو وحكو كيريو ذينين ayaa ku geeriyay beer degena debetana beerta wuxuu soo qaatay suntii buu soo qaatay suntan waa sun border oo debetana dabaysha qaas dabaysha aday soo qaatana hawada ayaa sanka ka gelinaysa debetana waxa weyn neefsiga ayuu debetana ku dhimanaya ninkii halkii buu ku dhintay cuntadii the border kiiba qaaday cuntadii uu cunayayna way ku dhacday debetana sidaas u debetana ku geeriyay waxana kalo halkii ku geeriyooday iyagana oo cunay saddex muxuu ahaayeen saddex shimbirood oo meedkoodu yaallo magaalada khatoon shil baa ka dhacay xalayto shilkaas waxa nin sumubay oo ku sumubay dawo uu soo qaato beertiisa soo qaatay oo digirtii uu beertay ay gaadhay suntii ninkaas markuu digirtii beertay wuu karsaday bileerkii markuu ku ritay ee uu malqacada darsaday wuu dhintay marku asugu dhintay saddex shimbirood ba bireerkii yimi saddexdii shimbiroodna ku dhintay ninka magaciisu waxa la yiraahdaa Cabdi Cabdillaahi aa taala la yiraahdaa nin dhowriyo ku tijir ilaa lixdanka gaaray waa ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay uu naxariisto oo iyo karsinay sidoo kale meesha laga goray ood waxa ku dhintay caruur baa ku dhimatay caruurta iyanka caruur baa ku sumowday caruurta waxa dhintay Maxamed Qadar Muuse oo laba jira ayaa ku dhintay sunta asna taasoo kale sun la mida taa khaatmo kale wey waxaa imka dhaawac dhaqtarka yaala Mursal Khadar Muuse ay walaaliyiin oo ay bataan ahaayeen labada ka dhintay kan imka dhaqtarka yaala waa bataano nin baan wada dhalay waxaa yeela dhaqtarka taalo ay ku dhaawacantay sunta Fahima Khadar Muuse oo ninkaas u dhalay inanka ka dhintay in waalidka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa laba jirka inuu samariyo iman ka siiyo inuu maskaxdiisa u qaboojiyo labada dhaqtarka ka yala aabahaana in ilaahay u beegodhoyo ilaahay caafimaad siiyo iyana ka baryayna aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa waa maxamed axmed cabdi maxamed joker telefishinka caalamiga saab magaalada udweyne waaw asbuurkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa